بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. وحن هلكي كسي وضينا برامج كانت حنها أهاي، وأن كجها الليني معاني ذا أريغا الدين وصيدان سوشيغنا كمدا أريغا آدي آد مهمك وغوءه فهم كقرآنك فهم كإسلامك يفهم كدعوة إلهي سبحانه عز وجل ورسوله وصوله بي معاني ذي سدح ذا هاي وهرائيا كسو هذا المي حلقة اللي حد إن شاء الله محوقها اللينا معناها أفراد أريغان أوليه مارتي وعربتنا وأذيك سنترين قرآن كنا وأذيك سدي سيدوك لسندنا نبي عليه الصلاة والسلام نصوص كهالله يسلو أركي مارت معناها أفراد هنتي أو أريغان وحوي مارت الجزاء والمكافأة يا والقضاء والحساب معناها سوي مارك إلهي سبحانه عز وجل معناها قرآن كسمي لبضان وغهل أول مرنتا إيما موسيدا معناها وحوي كلاسار كدت كلاسارو حساب كدي معناها سأل لغة اللي مرك إلهي وحولي سبحانه عز وجل القرآن كيسا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع دين أيال لأديك سيدي أرغان مرك أبال مرينتو ومد عيسوي وحل إذن يبوهي وهم أبال مرينتو ومد عيسوي هديتها أبال مرين وغفكي لما موسي يهديتها أبال مرين لعقابة يبا والله مرمان إن دتك مارتي العقاب مارتي مركا أن سيدا معناه وحوي رنتي أن أرقني كما تدين تدان يا عربتي لها كما تدين تدان سيدا أدو لغا تالغو لغمي سيدا وحو سمي سالغو سميني يو سيدي حديثكي أهاي لا تصب السلاطين سلاطين تها عايننا فإن كان لابد فقولوا محاليدي اللهم افعلهم كما يفعلون بنا إله وحي نقسم أيانو قال قسم أي أما اللهم دينهم كما يدينون ساسويا اللهم دينهم كما يدينون واللهم الأه اللهم اصنع بهم كما يصنعون وحي نقسم أيانو قال إله قسم أي مركا كما تدين تدان الله دينهم كما يدينون معناها و أدي أد مرت نكي علي رضي الله عنه وحلقه ويديي ولي علي محوة هاي أويري يا كان ديان هذه الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم يا أولاق وضو قاضيه أقوين بوها مركا قال لغا إيو حاكمك إيو مانت مارتي أي قفك وحوال مري مركا هدي قفك أو مانت مارتي أودها كمدة أما أود صح هالنقطة تن الله سبحانه عز وجل أما أود خلدن هالنقطة هدو قفك أود أهو جنسمه أو أطيعه أو شرعي هذا قاته هذا أول مرين بوليه مارتي أو ما موسيد يوح ونكسنا لسيه هدي أو أود داس معناه وحبي أهو جنسمه وايو أو أطيعه وايو أو شرعي هذا ينام كذا وقادم واينا هدو قفك سوح ونقونا ياه قف أودي مارتي معناه حوي كعاسي مركا أول مرنحم أيولي مركا وارنس كطبيعي وي سد حدي معناه ريد بسعتا أود الاعترافه لو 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 كان سمو لسوديبو شرعي هذا قانون كذا لو دقمه أيضا سوح لغا سوغا او لغا رجيه وحوي أول مرن كساسا إلهي وحول إن الدين لواقع مالك يوم الدين وله لي إلهي سبحانه عز وجل ما لنت أول مرنت متك إسكلا الله هو سبحانه عز وجل وآخره الله إسكلا مركا إن أرجع سمعنا فعلا ساسو أسان القرآن كيو لقضاء إيو سنة النبي عليه الصلاة والسلام وح ملك مدي يقص أراري مركا إن معنيه مركا وحواء الجزاء والمكافأة والقضاء والحساب يا ولوضع لنا عبك إيمان سقف فيها تمضيع هو سيد كيس كدم بينا وحو هلا يواشيغني قفكي كدم بي ويكو عاسي وحو هلا يواشيغني وانا أرنت آدي آد وفه فاسن دين تينا مارتي وهدي
ugu dambeyntiina dadna jannada ku galaan oo markay alle ka dambeeyaan oo alle raali geliyaan ay jannada ku mutaystaan oo karaamadaasa ilaahay siiyo, dadna ay maaragta naarta ku mutaystaan oo ilaahay dulligaas maaragta uu ku abaalmariyo. Marka waa mawduuc iska waadix weeye, aada iyo aada u cad weeye. Ficlan qeybta aan rabnay inaan aga istaagno waxa weeye aakhire in la rumeeyo oo abaalmarina inay jirto la rumeeyo oo awood berrina maaragtay aakhiro iyadu mas-uul ah oo iska leh oo wax xisaabinaysa oo wax kala xukumaysa oo hadba sida xisaabta natiijadeedu ay noqoto, xukunka natiijadiisu hadba say noqoto, dadka ku abaalmarinaysa in khayran fa khayran wa in sharran fa sharran, hadday wax wanaagsan oo qofku la yimaado wanaag ku abaalmarinaysa, haddow wax xun la yimaadana xumaan ku abaalmarinaysa. Awooddaas in la rumeeyo oo maalintaas aakhiro iyo waxa dhacaya la rumeeyo oo lagu xisaabtamaahe nolosha saameynta ay ku leedahay ayaan rabnaa insha allah inaan wax yar ag istaagno. Maaragta waana arrinta ugu muhiimsan oo runtii la rabo in macnaha waxa weeye qofku u maaragtay mawduucan kala baxo. Nolol inay hagaagto suuragal maahan iyadoon aakhira la rumaysnin, inay toosto suurtagal maahan, in qofku uu maaragtay runtii uu noqdo qof ku naalonaya nolol wanaagsan oo allah subxaanahu casa wajalla maaragta ku xiran isagoon aakhira rumaysnin marnaba wax suuragala maaha. Marka waxa weye aakhira rumaynteedu aada bay muhiim u tahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ra'ayta alladii yukadibu biddiin, ya ra'ayta alladii yukadibu biddiin ufirsi. Maaragta qofka marka yet agoomaha macnaha waxa weeye dafcinaya oo ihaanaynaya oo xuquuqdan aan siinaynin oo aan maaragtay aada u dhibaya waa qofkaan aakhira rumaysnin, waa agoomihii laga soo qaada. Waxaa weliba lagu daraa walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, aan dadkana ku boorinaynin inay masaakiinta quudiyaan, maaragta masaakiinta inay quudiyaan. Marka xaqiiqatan mawduucan waa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, aada iyo aada buu muhiim u yahay. waxa weeye ilaahay subxaanahu casa jalla wuxuu leeyahay qofku hadduu maalinta aakhira beeniyo, maalinta abaalmarinta hadduu beeniyo, qofkaasu xumaan oo dhan inuu la yimaado diyaar yahay. Maxaa wuxuu ka baqaya male adduunka iska raaxaysanaya sidii isaga la tahay, wax allaalay wuxuu rabo u samaynaya. Ama macnaha waxa weeye maadaama uusan beri ku xisaabtamaynin wuu fasahaadinaya dhulka maaragta. Marka ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aankiisa waxaa aada maaragta runtii loogu qaadaa dhigaya arrintaas maaragta kallaa bal tukadibuuna biddiin, uu ilaahay leeyahay ya iska daaya arrintaas bal tukadibuuna biddiin, maalinta abaalmarintaad beeninaysaan. Marka runtii diinkaanu ma ahan keliya muuqaalo oo macnaha waxa weeye cibaado iyo tuquus la sameeyo, ma ahan diintaanu ficlan. In saar la yeelaana waxba qofka adduun iyo aakhira midna u tari mayso. Qofku shacaa'irtii iyo cibaadaadkii uu la yimaado waxa loo yaqaana maanta cibaadaadka inuu la yimaado, haddayse arrintaasu ahayn arrin salka ku haysa ikhlaas. Ana markuu qofku cibaadadan gudanayo oo ilaahay subxaanahu casa wajalla maarata aan caabudaya uu leeyahay, waa inuu ilaahay ikhlaas ku caabudaa, sidoo kalena waa in sharciga si waafaqsan oo alla u caabudaa. Haddii ilaahay saasuu qofku ugu caabudo oo si ilaahay u gooni ah oo sharciga waafaqsan oo alla u mutaxan oo alla u caabudo, arrintaas waxay keenaysaa inay qofka qalbigiisa cibaadadaasu saamayso, qalbigii qofka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Saameyntaasuna qofku waxay ku bixinaysaa camal iyo inuu dhaqaaqo oo wax qabto oo weliba waxa uu qabanayaana ay noqdaan wax wanaagsan. Waxaas wanaagsan uu sameeyaana waxay noqon doonaan wax qofka dhaqankiisa ka muuqda oo ay ku hagaagayso hayaatada dadkoo dhan dhulka dhexdiisa. Arrintaas arrin aada muhiim u ah weeye oo xaqiiqatan maaragtay loo baahan yahay inuu qof kastaahu ku baraarugo. Waxaan naftayda iyo nufuusta maaragta kale oo dhegaysan doonta ama duruustaan dhegaysanaysa oo maaragta ka faa'iidaysanaysa aan u dardaarmayaa sida ay arrimuhu isugu xiran yihiin in la fahmo. Maaragta marka maalinta aakhiro iyo abaalmarinta rumaynteedu waxaa ku xiran noloshu inay hagaagto oo camal saalixa la sameeyo oo macnaha waxa weeye dadku ay horumar iyo sameeyaan. Diintu sideeda gabollo yaryar oo tafaariiqa oo qaybsan oo kala dhigdhigan ma ahan oo aan haba yaraatee wax xiriira lahayn ma ah.
oo insaanku wuxuu u doonana ka sameynayo kala imaanayo wuxuu doonana uu ka tagayo saas ma diinto ya saas ma laakiin waa qaab nololeed dhammaystiran wey diintu qaab nololeed dhammaystiran weeye oo cibaadaadka diinta iyo macnaha waxa weeye astaamaha addoonnimada ee diintaanu ay leedahay waajibaadka qofka qof ahaan u saaran kuwa bulshada saaran kulligood waxaa la rabaa inay dhammaantood keenaan arrin u noqonaysa macnaha waxa weye dadka ula soo noqonaysa wanaag iyo maanta maaragtay khayr iyo barwaaqo ula soo noqonaysa inay keenaan la rabaa basharku ay ka wada faa'iidaan marka dadka wanaagsan hadday xukaam yihiin hadday culamo yihiin hadday caamo yihiin kulligood hadday dadku wanaagsanaadaan dhulka dhan barwaaqu noqonayaa nolosha dhan waxay noqonaysaa nolol aada iyo aada u dahiran marka runtii umuurahaas oo dhan waxa ugu horeeyo ka dhalanaya waa arrimahaas weye quluubtii oo nadiif noqota oo xiqdiga iyo cadowtinimada iyo maaragtay xasadka iyo qofka khayr la nacaybka shar la jacaylka waxaasoo dhan inay quluubta ka dahirmaan noloshu inay hagaagto oo kulligeed maaragtay saalix noqoto oo dadku ay noqdaan maaragtay oo dadku iskaalmaystaan oo iskafaalo qaadaan oo khayr iyo hagaag iyo maaragtay kobcid ay noloshu kobcayso ay waxaasoo dhan ayay keenaysaa haddii maaragtay ilaahay subxaanahu caza wajalla haddii qofku yidhaahdo marka islaamnimo iska sheegto oo afka ka sheegto islaamnimo laakiin macnaha waxa weeye uu haddana kusii daro inuu diintan rumaysan yahay iyo umuuraheeda dhan oo weliba uu tukado oo uu astaamaha addoonnimada oo aan salaanta salaada ahayn xataa la yimaado ha yeeshee xaqiiqada iimaanka iyo xaqiiqada rumayntu diintan la rumeeyaaho ay tahay mid ka fog noloshiisa noloshiisa aada uga fog tahay aada iyo aada uga fog macnaha waxa weeye xaqiiqadaas maqnaashaheeda waxaas horow sameeya waxba ka deeqi maayaan waxaba yaraatay u taraysa male in xaqiiqadaanu jirtay in kalena waxay leedahay calaamaad lagu garto oo tusinaya inay jirto haddii calaamaadkaas la waayana tusinaya inay xaqiiqadii maqantay haddii marka aan calaamaadkaas la helin oo aan nolosha qofka laga helin oo nolosha qoyska laga helin oo nolosha qoomka laga helin waxa weeye iimaan ma jiro iimaan ma jiro haddaan agooman kala daryeelaynin oo aan masaakiinta maaragtay loo naxariisanaynin oon qofka yaru qofka weyn ixtiraamaynin oon qofka weynu maaragtay qofka yar u naxariisanaynin oo aan qof walbaahu noloshiisoo dhan maaragtay usa ka dhigaynin macnaha waxa weye cibaadatan lilaahi subxaanahu caza wajalla iimaan ma jiro si kastoo carabka looga sheegto haddii calaamaadkii iimaanka xaqiiqadiisu inay jirto tusinaya laga waayo nolosha iimaankaasu ma jiro iimaankaas hoo yaraatay ma jiro macnaha si kastoo qofka addoonkaho oo u caabudo oo tacabud ula yimaado haddii noloshiisa kale aysan ka muuqan calaamaadta wujuudul iimaan haba yaraatay wax iimaan la yidhaahdo oo qofkaas maaragtay si camaliya ugu dhaqmaaho meeshaas ma yaallaan ficlan xaqiiqatan marka islaamka aa fiiriso iimaankaanu haddii qalbiga uu ku sugnaado oo sida saxda ugu sugnaado markiiba waxaa ka dhalanaya xarako xarakaduna camalay keenaysaa camalkaas ayaa waxa noqonaya camal saalixa camalkaasaa marka barwaaqada horumarka iyo maaragtay khayrka la rajeynayo dhan ka imaanaya waxaasoo dhanna maaragtay runtii waa wax oo aada iyo aada qur-aanku ka hadlay suuraddaas yar oo afarta aayadood ka kooban waxa ilaahay subxaanahu caza wajalla ku sheegay waad la yaabaysaa runtii aada iyo aada marka kulli macnaha waxa weeye ma aan soo koobi karno aayaadkaas yacnaha waxa weeye suuraddaas kooban ku jira ina xaqiiqata tasdiiq biddiini laysat kelimatan tuqaalu bilisaan macnaha diintan in la rumeeyo dhabnimadeedu ma ahan kelimad afka laga yidhaahdo laakiin waxa weeye isbeddel ku dhaca qalbiga oo qofka bini aadamka khayrka ku riixa khayrka ku riixa samafalka ku riixa walaalihiisa inuu khayr iyo samafal kula dhaqmo ku riixa kuwaasoo u baahan in la daryeelo la ilaaliyo oo ka mid a dadka maaragtay runtii macnahaas marka waxa weeye waxaan meeshaas kala baxaynaa xiriirka ka dhexeeya nolosha iyo al-iimaanu billaah al-iimaanu bilyowmi alaakhir al-iimaanu bilqadaa walqadar macnaha waxa weye salaada oo macnaha arkaanu iimaanka arkaanu islaamka kamid ah oo sidii saxdaad loo tukado kulli waxaasoo dhan wax isku xiran wey sidaan arki doono insha allahu markaan ka hadli doono mawduuca mustalaxa macnihiisa guud markaan ka hadli doono marka waxa weeye qofkii marka beeniye maalinta abaalmarinto
ومدك وحصور دان لغوين هاي حقوق داس يا حدو الدين تقفك سي صحة او رون او رميه يا او اي تصديق سو قلبي سو كسو قناده قفك سو اغوام تمدبين حقوق دو دان مدود سيين مانا اهانيستين معناها ومحاوين مانا دفعيين في علم مارد مركا قفك مسكينك او يتيمك او اغوامك اما يتيم الابوين هنقضى اما يتيم الاب هنقضى معناها وحوية قف مانا ترنتي ضعيف وي قفك ايمانك لا انباء نحريس ترنتي قفك ايمانك لا انباء نحريس. ولذلك الدات كمارت استستسك اي وضع ان الشعب كسوتي تان مالها اسكس سوران وحكومات قديم وحميد حديثا اسكس وكران وحكم اذا اقوامها اي مارت ان شاء الله ما ندوى الفرماتي حتى اقوام مالهم تتغيو وويل مارت اسكس سوري مارك اقوامها ان لو نحريستو ونحريستو الاسكو بوريو وحوي مراها ايمانك مراك مدوى مارت مرها إيمان كمركب مدوي مركز أولي بالدولة دي هي كوكا لها مريانو كو حساب تميانو معناه وحوي نكو إنه شعب كيس سوتشي تحبه كسوتشي دنا أي كمتة إلا وحوله كلا بل تكذبون بالدين يا مركز حسابته هي إسقاب الشدة هي إسقاب المرينتا هدي مارتي لبينيو اللد كبر كيس وينين تكينه وتاسوي اللد كينه يسا إن دتكو إيمارة ترنتي جابيان oo wixii laga rabeey ka gaabiyaan saas weyn qof ma beeniyo qalbi ma beeniyo xisaabta iyo awal marinta hadana ma tooso hanuunka ilaahay iyo khayrka daacada kuma tooso marka inaad hanuunto oo aad maarta khayrka ku toosnaato oo ilaahay aad adeecdo saameyn weyn waxa ku leh macnaheedu waxa weyn inaad aakhiro rumaysanta maalinta awal marinta aad beeninaysan adigu hadana u socotiin boo ilaahay leeyahay quraankiisa maarta macnaha aayada saas weyn adigu aguliba إن مرت لنا حسابنا يوم مال تسجد هذا لنا كحسابنا ووحي أتسميسان شينا أو سنكدا يعمين شينا أن له المامين أيها الدنا بين النسان أيضا ولبا إلي شفته إن أي مرت هو حافظين أو كرام كاتمين يقربهن سارين مركرونتي هولكو يربك أدب مال تسوين يهي مال أنت أول مرنت عجز جدتك iyo maanta maaratay amarka ilaahay subhanahu wa ta'ala tuwini kis marka fiir suwaarin absi badan kan insha Allah macnihi afraad ayan halkaas ku soo koobayna waxaan aad u agstaagnay oo ka hadlaynay xiriirka ka dhaxaya al-iimaan bil yawm al-aakhir maanta awal marinta iyo nolosha hagaageeda ama qalbiga han noqoto ama maaratay dhahirka qofka ama muqaalkiisa kor han noqote inay marna dhici karin maaratay qof aan aakhira rumaysan inuu wanaag sameeyo inuu wanaag sameeyo inaysan dhici karin marka insha Allah sida al-iman billahi oo muhiim u yahay aya al-iman bil yawm al-aakhirna oo muhiim u yahay maalinta abaal marinta iyo isxisaabinta inaan aad iyo aad mar walba qalbiga ugu hayaan bini aadamku waa lagu maarmaan hada wa billahi tawfiq wa la'alama aqulu